usii habeeyo waa qasmaal joogi lahaa aniga aan adeysiin yaani igi xiga imaada Soomaaliya doodoonta subax kasta jidka ku lugeeya gafoolaha xitaa waa ila foolateen la iska dhaamista buug leeli jiido ayaa wax leeli aqrin waya maasha Allah ilaa iida kana cashadoodii u soo diyaarsaday sabto markasta ma waqti ah heli kara mise alseedi aad dheelman karaayo sagaashan class deegeeda waxa waa bila ka dhiman ku itoon kale raadin taas ugu cabaysatid afriiska shanaysa السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإذي السلامي سلام كديب إن سوصو نقود وناكسن وولاشي بدان إبراهيم وإذي الله سوصو نقود وناكسن ما شاء الله تبارك الله سائر كيسين روتين كين وحوك بلابنا ماش وحوك صوت ديار صدي هيلو باري وحاربا إنا فريج كليو بعيهان إن ما لدحتس كورا عويدي نسي بعيها صبايو وبعيها أو tukaamada inta badan siliida lagu xiraa box soo gatay marka waa ku kala maareysan kartaa ma fahantaa oo bacay kala raadin intaas ugu cabaysatid afriis kishanaysa hadda waxa rabaa inaa soo jaro beerkan kaliyahan kadib aasaas kale ku soo sameeyo sidii hilibko kale maaragtay bacay ku soo xiro kadib afriiska gishto markaas maalin inta u baahda ka baxsado tan waa kaliyahi mid kale beerki hilibka yani hilib ariga ka hadla kilaad ahaan mu soo qaati waxa u soo qaataa ama maaragtay look ama jeex ama waxaas camal oo soo qaatan faantin yani waxa taga meeshan soobe maaragtay hilku meesh lagu galo subax LCD ya baha beerka habadi maaragtay ama $4 ama $6 ama $8 si kala waweyn yihiin waan faantay maana wax la miisaama meel saaray ma ahan laakana bacda idin sheegay bacdan waay tanab kugu filan bada soo gidatid waa gashan kartaa ma faantay fridge kan saas ku gashanaysa marka maashaal hadirsana soo yeelay kaliye gooni u soo xire in beerkiina sidoo kale gooni u soo xire mid kale in dadka qaar aad dhahay asoo fresh asoo kaban kartaa asoo hiblo asoo kaban kartaa Soomaaliya adoo joogtid maxaa fridge wax kulin waa gelina sabto markasta ma waqti ah heli kara mise alseedi aad dheelman karaayo sagaashanka aan beer aw xarar kara maxaa igli afaras anoo u jeedina fridge gishto marka doon ka soo baxsan karo mid kale Soomaaliya joogta hada Soomaali joogi lahaa aniga aan adeysiin yaani igi xiga imaada Soomaaliya doodoonta subax kasta jidka ku lugeeya aan laakiin waxa qof walba noloshiisa u maareysta saayqaan faantin marka adin noloshaada sidee tahay dadka kale noloshooda ku xukuminin waa kana hadeer sidaana u soo diyaarsaday hilibkii ii maaragtay beerkii sidoo kale to hore meesh waxa igu jiro igu diyaarsanaa malaay malaaygaas waxa waa malaayga caadiga oo maaragtay la soo kiileeyo ana bacad sidaas u sameystay ayada dhama soo saafay oo maaragtay waa ka baxshay lafti hore aliga subaxii ninka isoo habeeyay laakiin ana bacdaas sidaas u kala tuusi maareystay marka dawaaka samaasha Allah tabaarakallaah waxaan ku dhawreer dhan magaliisid si kasta u dadagsantaa si kasto maaragtay aa u shaqeyso waxa waa nolosha juuro ay ku taama fahantay yaani banaankina wax ka doontid muksugeyso ala adeegya ay doono mise banaamaad adeeg aad kramse sugitaan dharaxte magaliisidbo waa fahantay maaho marka waa kanaa noloshaadu xawaa kala maareyso marka dawa kanaa meeshan waxaan ku soo sameystay buskud oo maanta waxa tijaabina hooyo sameeyneysa la arki jiray laakiin wali ma sameeynin insha Allah inuu hagaagaarajeena waxa waa buskudka oo saliid lagu dubo maaragteen waaye walow cabirka jaristu iga weynade sidoo kale dulshim saarin oo sameeyna yaacni inta maqane maxaa rabaa in ciyaalka igu sii baashaalaan oo waxa ku dhahay casri ah karigtaan faahantin dulshadan anoo sameeynaa bismillaah channelkay waa dulsho un marka maanta waxa sidaa buskudkaasna tijaabi walow aan hore u tijaabin saaridu kugu sheega maanta tijaabina waa kana sidaan ugu jirjiran yahay masha Allah suuq soo baxan kulli waa isla arki doona laakiin markasta waxa suuqa dulsaarnaan jirtay oo maaragta routine ba iska dhe oo noo ah yani maalin kasto dulshim saari iyo maaragtay timir oo si macsar lagu xashe marka inta jeneralka ay ku xirneed nabay ogtahay ma aha waa kana hadar sidaan ku soo baxay bal ma iga halaabo ii soo sheega wax ma iga sii noqday ma iga weynaaday wax un soo dhaa idinka commentiga askale waxaan ku dhay ku rafta meeshan saarkii siin suugadii baastadii ku soo diyaarsanaa baastadii ku soo shubtay suugadii meeshan waxaan ku dhahay yaa kala kicin doona madax xaloo bixina ma fahanteen chickenki ay saaran waxa waa kadi waa qudar qudar ma aragto u yeeli doona insha Allah marka cashadoodii adduunku isku dul saaro u toosi dukanka aadi doona waa ani dukanka
dukaanka galabki ya aada gibdaa aan ugeen oo hadeer ogaada oo markasti ugu soo lugo dukaanka qadra gado hooyo joogta qaybta dharkada u baahan tihiin si qurux badan aan ila soo dhabeena ee qaybta shopping kan sidoo kale qadra joogto aniga galabki 9 saac wixii ka dambeeyo aataga hadaan bakaaro ku soo daahin mararka qaar baxa marka soo daahan habeenki waa jooga idinka habeenki ugu tashta insha Allah dadkii ama aragtay waan babidaan arbna dhahaayo habeenki ugu tashta habeenki maada maalinkiin abaaya joogto qurux badan ni ku adeegayso hooyo joogto dharkii qurux badan idin kugu jareeyso ni ku adeegayso waa faanteen maaho dadkii dhahay marka bidaanay maxaa kugu dhacay bidaanay maaragta ma imaati dukaanka gelinkii hore ma iman karo hooyo ahay masuuliyada ay saaran ciyaalkayga ogsoonahay ciyaalkayga arba inaad daryeesho ma faanteen marka ayaga soo toosiyo waxaan ku dhahay igoo habeey aniga ku qanacsan ama si qanacsan na soo baxo markaas la soo bixi kara waa faanteen maaho kid waa idin kidin shaqeyn kara marka wixii kore oo daruuri noqdo qadra idin sameeyna sidin adeegayso dadka aan TikTok-geega ku xirneen TikTok-geega bidhaan beauty collection ku qor inta idin soo saara insha Allah soo vlogreya meesha kala socon doontin maalin kasta 3 video 4 video waa soo geliya oo howlaha caaqabta intaanan ogeyn dukaankayga armiis oo hadder ugu soo biiri doono TikTok-geega soo vlogre adiga arki doono marka waa kana baastadi waa kasoo tuuray waa faanteen maaho suugadin sidoo kale to waa kan masha Allah meeshan waxaan ku dhahay waxa ugu diyaariyay haajiga ma fahanteen maadaama si uu maqan yahay galabki uu iimaanaayo shaqada ka iimaanaayo in cashadiis u sii diyaariyo oo miiska uu sii habeeyo waa qasab markaa waa kana kulaysad iyo ugu soo shubay kadibna ciyaalkayga soo cashisiisana kadib insha Allah dukaanka aadi doona waa kana waa galab dheer sa arkaysiin xudeefa buugkiisa meeshan haysto wuxuu qorqorana waxa waa I love you waxbarasho ciyaalkayga waxbarasho love ikiin ma fahanteen insha Allah 3 sano markuu gaaro asagana lageey doona xanaanada ma fahmino marka dawa kana waxaan ku dhay buugti yaa la wataa maalin kasta buug leeli jiido yaa wax leeli aqrino yaa masha Allah ilaa iida naag meeshan waxa waa kawi xudeefa ka dhamaan la ada xudeefa kabiisi jag isku siisa wixii taagan tahay ku waana ugu fiican ma jirto kuweeda dhamaad siis marka masha Allah waa kana cashadoodi oo soo diyaarsaday marka meeshan cashadoodu ku sii doona een sidoo kale tan xayaad yiriisi ayadan birthday keeda waxa waa bila ka dhiman ku itoon blood ay jirsad gabadhii Napoli soo dhaha ee ambaliil soo hormariyo ma jirto maadaama ay ila socoteen inta uur kalaha hoosh il qaban jirteen yaa oo waxaan ku dhahay ilaa isbitaalka ilaa iyo waxaan ku dhahay marka foolaha xitaa waa ila foolateen la iska dhaa meeqa iso duceys aad u maadsan tihiin marka insha Allah xayidan markay ay halka sano buuxiso aan ito si doona wajigeeda ni dhid doona dadna gabadhiin barta yaa insha Allah marka waa kana in marka cashada soo sii ciyaalkiisu kala siyay waxaa marka foornada igu sii jiray doolshada mashallah tabaarka la waa kana aydan saani ku soo baxday waa jileec doolshada waxaa waa anaga markay sas u sii go'ay soo horley laga sameeynaa anaga rootinkeenu bu kamid yahay laakiin buskud kan mashallah asna wala marka cunay video marka cunay kadib aa saarooyaa ay laga masheekey kar macaantisa insha Allah saa u sameeyeen hadaa rabtiin bilowgi waan isoo sameeyo doonaa hal video aniga soo sameeyna laakiin rootinki aa soo cilsa u geysin waa kana had intaan ka soo tuure qaybta hoose u jeedin caag weyn waxa ku jiro doolshada iyo buskudki qaybta koran waxa ku jirta timirta xashneed timirtaasna door jeer waa aragtay channel-kaygu ka buuxa video-gana maanta kugu talgal aadi aad u maadsan tihiin waxaan leeyahay inta video kan lamid ah kulmi doona sidaas si nabad kaliyo ino le kulanti.